كل وعنا وناسين لانتين بخير ساعه وذا نقل السعوتاي من البون نقدا ونيسان يسي والبون نودا ونيسان با وقت وهايدين وعنا ذوق ضبط المقالكة تقدا وندون تانا دو والله وود لو كلامنا وحا كم بدا سومالي لانو سيكل وعن باريسي اقون سيغا دولد هدرال كي اسي سي فرين ودر تيدين ككلايا فرماجو غرال حساسي اكسو ساري ارينتا وحسن ku dhagan yahay waliba sidoo kale dadkii ugu badnaa oo Soomaaliyeed oo 6 bilood gudahooda laga helay cudurka HIV-ga qodobadaas iyo qodob kale oo faahfaahsanaya aan dulistaagi doonaa asuurwada muqaalka si sheegay oo meel fogna la gaarsiiyay kuma sanadiina aynu ku bilownay xukuumadda Soomaaliland ayaa si adag uga soo horjeestay aqoonsiga isleyga dawladda federaalka Soomaaliya ku dhawaaqday إن السياسي السياسي خاتمه بيان كسو بحي سومالي لان ايا السياسي لو ويري ملايسيادة سومالي لان ديت كاي يقصوغان مغالادة لاسعانو دا ايادو اقونسيقا لسي مامولكا كوميلغار كا يكوتي المامتاي ميت خطر كوا حاسلو نيدا جيس كا افريكا تلا بودان اقونسيقا يبيسي وا ويرر كدنا قرن مدا يو دجيركا سومالي لان ايو حدودا ودال كاني ليهي وأنا أرين خطر كوا حسلوني ده جيس كافريكا أيا لغو يري بيان كسو بحي وزارة دائما حديو ده سومالي لانا دولة ده عبدالعالكا يا كوي ده يسين اي قيب كقادن يسو هورين تا ده يالا ده يا حسلوني ده كتاقنا مغالا ده لاسعانو ده تيني يمركي بلا مينا طلابة ده سوماليا ده وانا كمرتي غلسي و ايكوا قونسطي هو غامي عايشا مليسي ده سومالي لانديت كا اي مودشا كسوغانا ayaa si weyn u khatar gelinaysa nabadda iyo nabadgelyada gobolka Soomaaliland ayaa sidoo kale qoraalka ku sheegtay ee madax banaani haysatay in ka badan 32 sano ayna ka hirgelisay xuduudaheeda nabadda amni iyo dowlad dimuqraadi ah intaa waxaa dheer waxay si weyn uga qayb qaadatay horumarinta nabadda iyo xasiloonida gobolka ayaa lagu yiri warkan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliland ayaa u baaqday Soomaaliya inay gabi ahaanba ka laabato taageerada SSC Fatumo iyadoo beesha caalamka u jeedisay inay aanbaariyaan aqoonsigana maadaama ay sheegtay inuu khatar ku yahay xasiloonida guud ee gobolka Soomaaliland wuxuu mowqifkeedu yahay inay shacabiga Soomaaliland ku noolaadaan nabadda xasilooni iyo barwaaqo waxayna dawladdu sii waday doontaa dadaallada ku aadan aqoonsiga madax banaanida Soomaaliland ya wurtaanka xiriir faa'iido u leh beesha caalamka bayaankan ayaa ugu dambeyntii waxaa lagu baaqay dhinacyada ay arintan khuseeyeen ee ixtiraamana dowladaha Soomaaliland ee caalamku aqoonsan yahay sida lagu yiri qoraalka hadda wararkiisan daawade Soomaaliland ayaa haatan awad dheer ka soo yeeraya iyadoo markaasi ka soo horjeestay qoysigaas ay u fidisay dowladda federaalka Soomaaliya maamulka SSC Khatumo haddaba dagaalo culus oo halkaasii ka dhacay dadkii reer SSC Khatumo oo halgan dheer u galay sidii isaga saar lahaayeen maamulka Soomaaliland maamulka cusub ee haatan ku meel gaar ah kana waa aqoonsan lahaa ayay islay guul weyn u soo hoyatay iyadoo la arkay banaanbaxyo ka dhacay magaalada Laasaano ee dhammaan gobollada SSC Khatumo balse maamulka Soomaaliland ayaa isagu ku soo horjeestay waxayna diideen aqoonsiga ay fiirsay dowladda federaalka iyo waliba sidoo kale inay taageerayso xoogay SSC Khatumo hadaba halkan ka soo yeeray wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliland waxa uu ka bedeli karaa xisadaasi ka taagan Laasaano iyo aqoonsigaasi haatan dowladda federaalka ay u fidisay reer SSC Khatumo waa su'aashii weydiinta mudan balse dadka falanqeeya siyaasadda ayaa haatan waxay sheegayaan in maamulkaasi uu hirgelay sidoo kale uu taageero ka haysto dowladda federaalka Soomaaliya ee kala madaxweynaha hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa soo saaray qoraal uu ku muujinayo sida uu u diidan yahay dhaqangelinta heshiiska iyo golaha wadatashiga qaran oo uu meelmarintiisa ku dhagan yahay madaxweyne Xasan Sheekha madaxweyne Xasan ayaa jimcihii hore khudbad uu ka jeeday masaajidka madaxtooyada ugu adkaystay heshiiskaasi kaasi uu dhigay in laba xisbi oo kaliya dalka laga dhiso lana beddelo nidaamka baarlamaaniga ee hadda Soomaaliya ka shaqeeya farmaajo ayaa qoraalka uu soo saaray ku sheegay inuu si dhow ula socdo dhaqaaqyada ku aadan arrintan
isla markaana wax ka beddelka qodobadaasi waa loo marayna wadada saxda ay keeni karaan in dalku uu dib ugu noqdo xasilooni daro iyo hubantila'aanna. Waxaa si dhow ula soconaa dhaqdhaqaaqyada ku aadan wax ka beddelka qaabka dowladnimada, hannaanka baarlamaaniga, habka doorashooyinka qof iyo codka, iyo hannaanka xisbiyada badanna. Waxa uu sheegay in lagu guuro hannaanka baarlamaaniga ee ka jira dalkeena, lana laalo xafiiska ra-iisul wasaaraha ay tahay mas-uuliyad ka baxsan awoodaha hay-adaha dowladda, maadaama ay taabanayso masiirka dalka. Sidoo kale waxa uu garowsiyo ka bixiyey ahmiyadda ay leedahay in la maqlo codka dowlad goboleedka Puntland oo muddooyinkii dambe ay ka maqnayd madasha wadatashi qaran oo lagu go'aamiyey arrimo masiiri ah. Haddaba qoraalka farmaajo ayaa u dhignaa sida tanna. Waxaan si dhow ula soconaa dhaqdhaqyada ku aadan wax ka beddela ka qaabka dowladnimada, hannaanka baarlamaaniga, habka doorashooyinka qof iyo codka, iyo hannaanka xisbiyada badanna. Waxa ka beddelka qodobadaasi waa loo marin wadada saxda waxay keeni karaan in dalku dib ugu noqdo xasilooni darro iyo hubanti la'aanna. Sidaasi darteed, in lagu guuro hannaanka baarlamaaniga ayay ka jira dalkeena, lana laalo xafiiska ra-iisul wasaaraha waa mas-uuliyad ka baxsan awoodaha hay-adaha dowladda, maadaama ay taabanayso masiirka dalka. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxaa waajib qaran iyo mid taariikhi ah ka saaran yahay inay ka digtoonaadaan ansixinta qodobada taabanaya jiritaanka dowladnimada iyo aan loo marin hannaanka saxda, kuwaasi oo abuuri kara kalsooni darro bulsho iyo jahwareer siyaasadeed. Waxaan garowsanahay ahmiyadda ay leedahay in la maqlo codka dowlad goboleedka Puntland oo ka maqan madasha wadatashi qaran si loo xaqiijiyo matalaadooda ku aadan arrimaha masiiriga, taasoo aan looga maarmayn dowlad dhiska Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeed xaq ayay u leeyihiin in ay hoggaankooda ku soo doortaan codkooda si xor iyo xalaal ah oo daahfuran waafaqsan xeerarka iyo shuruucda dalka. Dhanka kale, Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay inay ku sii kordhiyaan tirada dadka laga helayo xanuunka jabeediska. Waxaa lixdii bilood ee lasoo dhaafay cudurka laga helayo bukaanno tiradooda gaarayso 11,000 oo qof ah, taasi oo muujinaysa sida xawliga ee xanuunkani ugu faafay gudaha dalka. Guddiga ka hortaga HIV AIDS-ka ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka wada wacyigelinta tababaro ku aadan halista xanuunkan oo ay u sameynayaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Guddoomiyaha guddiga ka hortaga HIV AIDS-ka ee Soomaaliya, Axmed Maxamed Shimcaale, oo la hadlay VOA, ayaa sheegay inay dadaal ugu jiraan sidii kor loogu qaadi lahaa wacyigelinta bulshada ee la xiriira xanuunkan. Tirada dadka cusub ee lixdii bilood u dambeysay laga helay xanuunkan waa 11,000 ayay gaarayaan. Waxaa kale oo jira dad ka ismuujiyey dalada ayaana u sameynay oo muddo ayay shaqaynaysay, ayuu yiri. Sidoo kale waxa uu sheegay in dadkaana weli ismuujinaya xanuunka la noola ay ka badan yihiin intay ismuujisay ee ku midaysana dalada uu guddiga sameeyey oo si joogta loola socdo xaaladooda. Dadka ismuujiyey dalada ku midaysana waa 11,000 oo qofa, boqolaal iyo xoogaa kalena waa jiraan. Wax ka badan intaan ismuujina ee ka siixay ee bulshada dhexdeedana waa ay jiraan. Waxa uu intaasi sii raaciyey, waxaa daawooyinka si joogta u qaata 4,419 qofa, midan ayaa muujinaysa halista xanuunkan ee Soomaaliya. Guddoomiye Axmed ayaa ugu dambeyntiina waxa uu ka codsaday madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya inay siiyaan taageero dhaqaale iyo mid siyaasadeed, sababtoo ah dadka xanuunka la nool waa dadka ugu liita bulshada waana takooran yihiin. Dhanka kale, wararka naga soo gaaraya maamulka Soomaaliland ayaa haatan waxay sheegayaan inay qorsheynayaan dagaal culus oo ay ku qaadaan xoogga SSC khatuma ee ku sugan furimaha hore ee dagaalkaha. Dagaalkan ay qorsheynayaan maamulka Soomaaliland ayaa haatan waxa uu ka dhigayaa xaaladda mid aad u kacsan, maadaama ay kasoo horjeesteen aqoonsiga loo fidiyey reer SSC khatuma oo ishalaya aqoonsatay dowladda federaalka. Ciidamo badan ayaa haatana lagu abuurnayaa magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Soomaaliland, waxayna si toos ah ugu biiriyaan furimaha hore ee dagaalka iyagoo ka qayb qaadanaya ciribtirka xoogga SSC khatuma. Balse kuwa SSC khatuma ayaa alaab iska caabin ka sameeyay kuwa maamulka Soomaaliland iyagoo dagaal toosa kala hortaga, sidoo kalena ku jibiya dagaalada ugu badan ee isaga hor imaadaan labadaasi ciidan. Dowladuhu sidee wax noqon doontii halka ay ku dambeyn doonto xaaladdaasi,
عداوة مقالك إن أنت سي وكي جهي مقالك المقال حين أنت نقول مدون السنة السنة وتقليه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.